سومالي دوني سين واقضوا. إن بدل لقاح يستسي حوجة تلصق <applause> كانت وضمين إن قلنا مانك قرمة دم دبي أنت تاجنا رئيس وزراء إسرائيل نتنياهو ويا سونا كونه عرتي إنه تقال كسي ودي تانا تاني أنت لقاح بابينا ايه أيوة كحط عسك عب أنت حماس سدي ورك شيء حوشة أنت قال كويسيس عضون إلى أنت حماس لما استري وحوجي هاي إلى يجوش

faafaahin gaaraya iyo barnaamijka warwareyn ayaad ku maqli doontaan dalalka carbeed arrintan waxay uga gabangaabsanayaani madaxweynaha dalka mareykanka jo baiden ayaa isaguna sheegay inay arintu sii darsanayso istmarkaana waxa uu sheegay ine aysan muuqanin hanaan xabadjoojin ah iyada oo dowladiisa weli ay cunahayso qaraarka qaramada madoobey isagooo su-aal toos oo katimid weriyo ka jawaabayay ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin ilaa hadeerto wax uu ugu yeadhay

kooxaa kasoo horjeeda dhadhaa halistan iyagu dadka sinka sinka madaubmay kki gu horerlwaaarwaankaas wuuuaabad yeea kana hadlay adiyada ku adneed dilk sudag diliga lagaga badbaadiyey nin loo yaqaano gurbatwan sin bnun kaasoo la sheegay inuu ka badbaaday weerar gaadma oo lasosi nin markaas la aaminsanyaa inuu dowlaadalkaa ushaqeey iyo wliba sirdoonkeda rwisagoo la hadlay wargeska inacaltimeaywsheega

سيمي يقف موادنا

dondoonaya inay natiijada dhinaca dagaalada wax ka bedelaan siday dhowr jaray sheegeen garhan dhinaca demograaphiga waddanka ama taranta wadanka dhawaan ayaa mid kamid a wuxu qirtay inay gabiaamba ka shaqeeyaan si aysan dadka muslimiinta ay dalka hindiya ku dhaqan aysan boqolkiiba soddon u dhaafeen isagoo sheegay inuusan dallo yeeleen taas be wararwarbmarkaladuayaa maqasaa dowlaa marywa ku dhawaaqday inay xubin katirsan uurka dhaqdhaqaaq xibul oo loo haysto inuu ka dameeyay qarax loo geystay macbad yahuudu ay leedahay oo ku yaalay dalka aimagudbetdambigalagu helay salmaan albre aya sheegeen inuu ku log lahaa kandeeyoualadoon laguba burburiy macadka loo yaqaan ee jewish community senter magaalada bonis erves ee xarunta waddankaas argentina halkaasna waxaa ku geeriyooday siddeetan iyo shan qof oo ka mid ah sida y israel ay sheegayso waagaasi waxaa la sheegay in waaxda loo yaqaano waaxda jihaadiyiinta ee xisbullah ee garabkooda markaasi warwareegayay uu ka dameeyay weerarkaasi

est